inuu dadweynaha Soomaaliland ku dhiiri gelinayay inay ka hor yimaadaan shuruucda iyo kala dambeynta dalkan u degsan. Allaan loo sheego sababta loo xiray Ismaan Cumar Dool oo ciidanka Bariisku soo xidhay 20-kii bishan eedaysan Ismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dambiye isdaba jooga continuous offense eedaysan Ismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dambiye isdaba jooga continuous offense against the Somaliland state oo uu galay dhowrkii sano ee u dambeysay. Waxaa jira dad ehelu karaama ama salaadiina xildhibaano odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xiray iyo hal sii daayo iyo waa kan dhammaan dadkaas iyagoo karaamaysan oo sharfan waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshadu hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska u yimaadaan xeeraalinta maxkamadda oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay loo haysto. Saaka waxaa la horgeeyey xeeraalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa maxamed wacalaa aali maxamed. Maanta halkan waxaan shirkan jaraa'id aanu halkan ku qabanaynaa daaran yahay in ummadda Soomaaliland loo sheego sababta loo xidhay Ismaan Cumar Dool oo ciidanka Bariisku soo xidhay 20-kii bishan eedaysan Ismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dambiye isdaba jooga continuous offense against the Somaliland state oo uu galay dhowrkii sano ee u dambeysay kuwaasoo uu caado ka dhigtay inuu si joogto ah ugu faafiyo TV-yada iyo baraha bulshada eebayn iyo dacaayado been abuur ah oo ku waxyeelaynayo sharafta iyo karaamada qaranimada Soomaaliland. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dadweynaha Soomaaliland ku dhiiri gelinayay inay ka hor yimaadaan shuruucda iyo kala dambeynta dalkan u degsan. Eedaysan Ismaan Cumar Dool safarkii u dambeeyey oo hadda dalka ku yimid markuu jidka ku soo jiray wuxuu muuqaal iyo qoraalba ku faafinayay oo dadweynaha ugu baaqayay kuna dhiirigelinayay inay ka dagaalamaan haddii isaga la xiro, isagoo ka baqayay dambiyadu dhowrkaasina u dambeeyey qaranka gelaya in loo xiro oo ay dagaalamaan ka hor yimaadaan dowladda. Taasina way dhacday maalin saddexaad markii la soo xidhay in dadweyne badani kacay oo wixii uu sameynayay ay ku kaceen. Eedaysane Ismaan Cumar Dool saaka waxaa la horgeeyey xeeraalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Dacwadiisa bilowgeedii way dhageysteen, galba loo furay isagoo ku eedaysan dhowr qodob oo ka mid ah xeerka ciqaabta guud ee ummadda ka dhexeeya. Waxaana rajaynaynaa in dhaqso loo qaadi doono, dambiyada loo haysto, gartiisa la geli doono, buliiskuna wuxuu hor keeni doonaa dhowrkaas sannadood maqal iyo muuqaal iyo qoraalba wixii uu dambiye faafinayay baraha bulshada iyo TV-yada ku faafinayay ee uu ku dilayay qaranimada Soomaaliland ama xukuumad ha ahaato ama shaqsiyaad madax ha ahaato ama dadweyne kale ha ahaato ee uu qarankan ku bahdilayay. Qofka bini-aadamka marka madaxa uun laga garaaco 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 ugu dambeynta wuu dhintaa. Taasuu ku talagalay Ismaan Cumar Dool ceebayntaa uu la dul taagnaa dalka iyo qarankan inuu ku baaboo, waana ujeedada dembigaas uu u galay buliiskuna ku eedeynayo loona xidhay. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha, waxaa jira dad ehelu karaama ama salaadiina xildhibaano odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo hal sii daayo iyo waa kan dhammaan dadkaas iyagoo karaamaysan oo sharfan waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshadu hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska u yimaadaan xeeraalinta maxkamadda oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay loo haysto. Marka hadday ku qanci waayaan ha hadlaan, laakiin
iyagaan waxba waydiin waxbana ogaan wax loo haysto inay baraha bulshadu ka qayliyaan loo hadlaan een ma wanaagsanaan u leenahay ee wax waydiiya booliska iyo maxkamadaha iyo xeeralinta ninkani waa muwaadin dambiyadii loo qabsaday miidaankaas yaalina waa la bandhigay wax qarsoonin ma jiraan iyagana kaalada hubsadaan u leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu taliska xulay dhiigii cabka ah innamadiina buurta inuu ku laayaa buu doonaya uu ku gudoomiyo ka ciidanka ku jira waxaan ku farayaa inaad ciidanka qaranka ka baxdo ka booliska ku jira waxaan ku farayaa mid walba kiliibkan u dira inaad ka baxdo inaad iskarab taagta nimankaa waxaan u sheegayaa dadka reer miyiga ah inay wixii ay samayn jireen sameeyaan waxaan u sheegayaa magaalada dadka jooga erega gulbadeli waxaan u sheegayaa inay meesha tagaan iyagoo hubkooda sita looma baahno waran leh waxa loo baahayo nin qori sita waxaan u sheegayaa tog dheer iyo ceer gaabo in rag la soo diro halkaasay u ka bilaa waayo inuu intan laayo dhowrkan boqol dilo ee inkastay tiradoodu badatay oo dhirta xitaa raacayso oo meeshu gacan libaax tahay haddana wuxuu isleeyahay bakhti iyo ku joogsa gebigoodaba intan uu addoonsaday uu siiyo sideetanka doolar ee uu ku mariyey sool ee uu dadkaana yidhi laaya intaasi halka u diraba way soo qaban qaar badanna way ka yaaciyo way iskaga tegi dhakhaatiirta waa in dhakhtar laga sameeyo buurta gacan libaax iyo hareeraheeda waa in laysmarka dambena waa laysla soo daadegayaa marka dambe ee ciidankiisa ku madhaan ee kala yaacaan ciidankiisa gooj haddana kusoo kala baxaan ee tignikadala la kala baxsado ee midba meel ka dhaco waa laamiyadaa laysla imanayaa iyo magaalooyinka magaalooyinkana imakaabay ka bilaabmaysaaba hadday ka bilaabmaysaayo ragga hadduu bartaa kusoo gudoomiyo ku laayo waabay ka bilaabmi hargeysay ka bilaabmaysa kuwaasina dadka la ogolaya weeyaan wardee dadka warnisoonigu kula xamar baa wax saxeexda adigu liibaan horta idaacaddaadan yeel waxbaba ogeynba warhaadhe dadkan la leeyay kuwan la leeyay lagu qufnay waynu goonay iyo somalilan bay ciidan qaran baa jira xuduudka loo sameeyey ee cadowga loo sameeyey beentayn jirin ila cadow beenabaa horta marka hore wayn colaad laguu sameeyaa marka lagcaruurta reer berigaan ahayd miyaan lagoodan jirin dad khalataa naasaha loo ciyaa wax la tagta ee cuntay waxaa miyaad maqli jirin wasaaruurta guriga uga bixin waa in cadow laguu sameeyo iyo meel aad ku focus karaysnaato oo aad iska celiso inta hawshan kale la qalayo midna uu qalayo midna uu qaybinayo waa in adiga horta cadow dadka loo sameeyo dadka cadow waxaa looga dhigay ciidan yar baa la geeyey afartan gaaro boqol gaaro tiginkaa wataa la geeyey meel xuduud oo halkana dabeed qaranimadii baa lasoo weeraray mid cadamna la yidhahdaa nimanka dhegaysanayay cadowgu wuxuu ka faa'iidaysanayaa cadowga waa in laga hortago